siiyo ammaan baanu madax weyne meqam sare kugu casuunimayde urtiiyo ammaan baanu madax weyne meqam sare kugu casuunimayde madaxdu waa la dhiirigeliya waa la dhiirigeliya siday u mutaan xilkooda wax qabadkoodana waa la muujaa markay midhaheeda keena mas-uul qaran weeye muuse makhaati waxaan ka ahay inuu dalka midha ka dhalin karo inuu dalka malab ka dhigi karo madaxda waa la dhiirigeliyaa waa la dhiirigeliyaa siday u mutaan xilkooda wax qabadkoodana waa la muujaa markay midhaheeda keena mas-uul qaran weeye muuse makhaati waxaan ka ahay inuu dalka midha ka dhalin karo inuu dalka malab ka dhigi karo dalkeenna muraayadda muraayadda mustaqbalkiisuna u muuqdo intaad meel wacan ka gaadho intaad mulkigiisa hayso dadkana hal mid uun ka yeesho ayaan madaxweyne doon dadkana hal mid uun ka yeesho ayaan madaxweyne doon dalkeenna muraayadda muraayadda mustaqbalkiisuna u muuqdo intaad meel wacan ka gaadho intaad mulkigiisa hayso dadkana hal mid uun ka yeesho ayaan madaxweyne doon dadkana hal mid uun ka yeesho ayaan madaxweyne doon milgihii dalkaatee madaxweyne miisaan culus baad sitaa madaxweyne milgihii dalkaatee madaxweyne miisaan culus baad sitaa madaxweyne casiisku maciin hakaaga noqdee hakaaga noqdee dalkeenna dhiso horumari nabaaduna waa waa marinka guusha mudana madaxweyne muuse mawluuxa ku garab gale muhiimaddu waa inaan dhiiga ka dhex muuqannaa adduunka ka meel marnaa casiisku maciin hakaaga noqdee hakaaga noqdee dalkeenna dhiso horumari nabaaduna waa waa marinka guusha mudana madaxweyne muuse mawluuxa ku garab gale muhiimaddu waa inaan dhiiga ka dhex muuqannaa adduunka ka meel marnaa dalkeenna muraayadda muraayadda mustaqbalkiisuna u muuqdo intaad meel wacan ka gaadho intaad mulkigiisa hayso dadkana hal mid uun ka yeesho ayaan madaxweyne doon dadkana hal mid uun ka yeesho ayaan madaxweyne doon dalkeenna muraayadda muraayadda mustaqbalkiisuna u muuqdo intaad meel wacan ka gaadho intaad mulkigiisa hayso dadkana hal
midoon ka yeesho ayaan madax weyn doon dabkana hal midoon ka yeesho ayaan madax weyn doon.